waa garwad ka ahad sid kilaafkaslo dhamn lasiibomasgdamsid muda somali ay meel sare gaasiirlal deetoia gaar ahaaa dowlada soomaalia ay fagaarayaa caalam kula dagaalntay toitobia dhankeeda ay la kulantay wajgabax weyn mark timado aladakmagudubk qaranimdasomalitaod w uguabe cailaalmartim madaxbanaaniawadamada taas oo aan loga faaidysai khilaafka gudaha dalalka kajira

oo aadyoa ga faad qofba wa loo saaro taa oo rl ajirgaar aana marka laga hadlo dowladii hore waa aad iyo aad yana saameynulaa aadka ka yimaad etoia oo ahaa aad gacmo badanoo dowlada kami mara si dadku u gaaro oo qiimo sare laga siiyo sidoo kae tanamndlada uluglamrmda aya mushtar iyo e siyaasiyiina lagu naasunuujiy martima ganacsigaas qaadka taasna ay keentay in qaadka beeraha kinya marka laga soo guro ilaa uu ku dhammaado gacanta qofka soomaaliga in lacag badan laga faaiido barnaamijoal ka aqidi dooa hortaarintaataagnayd nuxurkuna maah in arintaasaad w madaenu utaga wada kinya lain waaa ka wadnaa sheekadaasa jirta maragaal labada wadan wa cusub eeaagan safarka madaxweynaha waxa uu tagay wadanka kinya waxau la kulmay dhigiisa wadankaas william rutu wadadal deer dhexmaray markay timaado wasiirka gaashaaniga wankasinya ayaa goobjoog aha aadan baraducale waxaana inta badan loo maleynaa inu ku saabsanaa si gaara qorshaa cusub ee madaweynuu kaleeyaa dagaalka a-aba rabo inu wejigaloa loola dagaalam na m alad agaa laakiin waxa markiiba soo dusay war ay wakaalada wararka reuter qortay oon la ogeyn sababta xiligan loogu soo beegay iyo waxa uu yahay laakiin warka wkaalada wararka router ay qortay ayaa abuuray weji cusub oo ah in qadiyadii badda ay ka dhexaysa soomaaliya y ethopia si xal loogu helo la weyneeyo sheekada oo gobolka o dhan la soo geliyo waaaakrutrwaa ortay kenya ayaa soo jeedisay si loo dhammeeyo xiisada soomaaliya e etoobiya ee heshiiska ay la gashay somalilan ee saldhiga militaria e etobiya ay ku doonayso in arintan lagu dhammeeyo heshiis guud oo ay wada galaan wadamada gobolka ee igad laysku yihaahdo axdigan ay soo jeedisay kinya ayaa wadatashi la galaya wadamada gobolka oo ay ku jirtay jabuuti iyo guud ahaan igad si dalalka gobolka ee aan badda lahayn ay galaangal dhaqaale ugu yeeshaan qeybna ugu noqdaan ganacsiga badda edalalkaasi ka mida igad taas oo macnaheedu yahay in dal kastoo igad ka mid a e aan bad lahayn uu isticmaali karo e, sidii hore si ka duwan dalalka kale badahooda oo kenya lafteedu ay ka mid tahay dalalka igad ku jira ee badda leh arrintaas marka waa arrinta laga hadlay ee meesha lagu soo qaaday sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee reuters markiiba dowladda soomaaliya ayaa ka jawaabtay oo sheegtay inuu been yahay warkaasi ka soo baxay wakaaladda wararka ee reutrs oo ah in wasiirka arimaha warfaafinta ama wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya dawd weys jaamac uu sheegay dowladda federaalka ee soomaaliya waxa ay si xoogan u diidan tahay ayna beenineysaa wararka ay faafisay wakaalada wararka ee reuters ee ah in kulanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne william rutu ku dhexmaray magaalada nairobi lagu soo hadal qaaday soo jeedinta la xiriirta heshiiska arimaha badda ee dalalka gobolka ay galayaan dowlada feeraalk somaalia waxay cadeyneysaa in qodobkaasi aanu marnabo kamid ahayn ajandaha kulanka labada madaxweyne dhexmaray dowlada soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta qaranimada iyo madaxbanaanida dhuleed ee jamhuuriyada federaalk ee somalia jawaabtaas oo qoraal ah ayaa kasoo baxday dowlada soomaaliyagaar ahaana wasiirkeeda warfaafinta haddaba kulankan eh, labada madaxweyne dhex maray waxa uu kusoo beegmayaa xiligaas si isaga ah oo ay taagan tahay arrimo waaweyn oo labada wadan ka dhexeeya waa kinya iyo soomaaliya oo ka wada shaqeynaya dagaalka al-shabaab ethoobia iyo soomaaliya oo khilaaf uu ka dhex taagan yahay kinya oo garwadeenka a markay timaado sidii xal loogu heli laha arintaas laakiin hadiiba kinya ay soo jeedisay in urur uh, goboleedka igaad oo dhan dalalka ku jira ee badaha leh

etoia waxay mudo dheer hadana sidoo kale naawuleysay inay ka faaideysato ilaafka soomaalida dhexdeedaah taana ay iyadu ka hesho guusha ugu sarreysaoo ah inay fursad ku hesho inay dalka qeyb ka yeelato oo aybad hesho wado kasta hau martee laakiin mudooyinkii dambe oo soomaaliya ay dowladnimadeedu soo dhismaysay marmar ka dambeysa etoia waay dareemaysa atar weyn oo ah in soomaaliya aan markale la haweysan karin dhulkeeda gaar ahana markay timaado heshiiskii cunaqabateenadii xagga hubka laga qaaday soomaliya isfurfurkasoomalia xaga siyaaada dibada oo add aly waaamaiasomamuooydabe xoay ga shaqaysay waaao dhan mrd isusoodare wejiyo cusub abuurmi ra in kinya hadayba soo jeedisay roosalk a in wadamada gobolkaku jira igad katirsan yba bad hesid hore kaduwanu isticmaalaan

aaamum amataiaraawaa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa hanoolaato ujeedkeennu waa karuqaadadda wacyiga iyo wacaalka bulshada soomaalida ka qeyb qaado oo ra-yigaaga nagu biiri qof aan ogeyn wix la soo maray ma xallin karo waxa taagan mana fahmi karo wax soo socda mahadsanid